Salaam alaykum walaalayaal soo dhawaada goor horaas ku keen dambeysay
in aadan ugu farxsanahay inaan wada arko. Caawana runtu waxaan rabaa inaan ka hadalno dhibka gabdhaha iyo dumarka Soomaalida lagu hayo. Runtuna waxaan rabi lahaa inaan ka hadlo gabdhaha siba kiiska hadda ugu dambeeyay oo gabadha yariista ahayd 14 sano jirtay laysku dayay in inta la kufsado markay diiday la dagaalantay kadib ciil daraadiisa askariga isku dayay inuu kufsado taranka dhib weyn ka gaarsiiyay. Kiiskaas waa kiis hadda la soo saaray, kiisas kaloo badanna way jiraan. Gabdhaha isbitaalada wada yaala yar yarka ah 12 sano jir, 13 sano jir, 14 sano jir, kuwa waaweynna way jiraan, hooyooyin waaweyn, kuwa ayeeyaal ah xataa waa ku jiraan, 60 kor u dhaafay. Waxaad u malaysaa, aad u moodaa maalmahan dhaqan xumadaas inay soo badatay. Heysta hadda aan ii sheegana waa hees runtii tusinaysaa, nii muujinaysaa gabdhaha Soomaalida inay ahaayeen gabdho la sharfo, la jecel yahay, aana lagu xadgudbin. Xadgudubkii hadda aad u soo batay, lagamana hadlo, lismana weydiiyo maxaa ugu wacan in dadka ugu liitaa ama aad isleedahay awooddooda inayna saas u weynin rafaadkaas loo marsiya. Waxaan aniga ilaa hadda aan fahmi la'ahay naceebka heerkaas gaarsan oo dumarka loo qaba, gabdhaha yararka loo qaba. Yacni qof markuu soo damca inuu qof oo kufsada waa qof rabax sharafta dhan, bini aadamnimada dhan qofkaas inuu ka xayuubiyo, uu ku soo reebo, uu ka dhigo maaragtay hilib, hilib oo sida rabo laga yeelanayo. Qaarana waxaa jira markii la damco arintan in laga hadlo, inta kugu soo boodo ku dhahayo dhaqankii gees uga dhacday, diinta gees uga dhacday. War dadku waxaan suubanayaa wax dhaqan yaqaan ama diin yaqaan ma ahan. Waxa u baahan in la isweydiiyo waxa waaye falka xun oo heerkaas gaarsan oo lagu kacayo. Waxaan xasuustaa gabadh yariista ahayd, laba gabdhooda ahayn la kufsanayo, oo kadibna laga soo duubayay video oo la soo gelinayo social media, tii iyadoo laga yaaban yahay mucjisadaas iyo mucjiso kasii daran la arkay. Haddana tanaaba noogu sii darsantaba meel la soo marsiiyana male, sharci loo soo marana male. Waxaa lagu leeyahay xeera lagu xalinayaa, oday dhaqmeeda loo keenayaa, waa la ogyaha oday dhaqmeed qof la hor soo staajiyey gabar yar 12 sano jirto 13 sano jirto, awood loo sheegtay oo suxun loo soo farxumeeyey, la soo kufsaday. Waa la ogyaha markii dadka la hor keeno war ceebteeda la astura inta la yiraah in qofki kufsaday oo dhibaatada u geeyey lagu qasbay in loo guriyo. Lagamana hadlo waxyaalahan. Waxaa laga yaabaa waqtigaas ay soo baxeen Facebook, in inta la soo galo social media, inta la soo galo la ooyo, la yiraahdo waxaan waa ka xanuunsana, waa ka qeyl, halkaas lagu joojiyo, waa la ilaabaya. Waxaan waa soo noqnoqona, waa soo noqnoqonayaan. Mucjiseena nagu tahay, waxaan rabi lahaa runtii in laga hadlo, la isweydiiyo. Waxaan wax cusub miya mise wax weligooda soo jiri jireen waaye. Yacni isbeddelka hadda dhacaya waxaa laga yaabaa inay tahay in kiisaska hadda kalsooni la yeeshay oo kiisaska maaragtay lasoo shacbixinayo oo qofkii dhibaatada loo geystay, gabadh yariista dhibaatada loo geystay, inay hadlayso ay dadku u sheegaysay leedahay dhibaatadaas ay geystay. Haddii wiilashii ayna fakanaynin, gabdhihii yararka ay fakanaynin, hooyooyinka uurka lahaa ay fakanaynin, ayeeyadii ayna fakanaynin, say wax u jiraan, something is wrong. Wax, and we have to talk about it. Maxaa ugu wacan?
يعني وحال جيابا اللي يراها دقالة جري دباتا زو جرتي دتك تروماتايزد وايي وحيال بضن إن أو لو ساريو أو إن مارتي جستيفكيشن لو قديقا لكن عنق يريس الكفصنة قبر ير الكفصنة ويل ير الكفصنة جستيفكيشن كلو بحنا يمحتا جردان وحاد قرصته وحال يري واخر ما نادين كوكو صون نقونا يعني قريها إني كوكو صون نقونا علمي يريركا حدا أيا لكو صنع يا I don't understand أني وفهم الله I really do not understand So, how waxaan meeshaan u soo galay runtii for us to talk waxaan wax taabu ah way waxa laga yaabaa wax la dhibsanaa inay yihiin ma aaminsan aniga in Maryam ay abay macaan soo dhawaa wallahi ma aaminsan qofka ilmaha ku sanay inuu waalan yahay dadkan dad waalan ma aan waa dad fiyo qof fiyo oo indhihiisa soo cad yihiin way waxa laga yaabaa koob badan inuu hor u soo kufsaday aan la qabin jirin this time around waxa laga yaabaa in la qabtay nasiib wanaag qofkaas hadda la qabtay laakiin qofkan qof hor u bartay inuu wax kufsado oo dhibaato dad u geysto waay bal ka warran qofkaas aad arkaysid oo folxmada subi dadan soo badbaadiyan wala soo ordusiyi wala soo fagsi waa hal yar hal fakiyo waxa la geeyay maxan ku dhahaa meel aan la geeyay lagu soo qoriyo qofka وسو قرمناي أو صوفا كناي أو صو خرناي كاسنا موالية كان كفصدي أسيق محيس دام على بضوض والله قف والن ما أهن قف والن ما أهن واحد دتك كفصناي وادت فيوب أنا جي أذيك النجابة فيوب والنجاسي درنبا مال لا يهين والي هيس ماله waxaan arki jiray markii oo dalalkan ee shisheeyaha ee dadka lagu dilo cunsuriga markuu dadka dilo waxa la jiray cunsur oo xogaar ee maskaxdu la yahay ama dhibaato kale u qaba hadda ikii Soomaali ah waxa ku sanay ma aan leenahay waa waalan yahay waa nin fiyo Zakaria if I was in a position where I could actually do something about this issue, I would have very strict laws against rape, against violence against women and girls. I would put the perpetrator, the one who actually rapes, the rapist, I would put him in jail. And we are talking about hard sentences. Anyone who rapes should be sentenced to 10 or even more years. 10 or even more years. يعني كي كوفسي كو كو دقاقا طمان سنة يكبضن إن حبسي لقليو أيو مارتو وقال ما قفك قفك قف سنة أنا وحان وأركا inay dhaanto inuu qofkaas u dilo kufsiga wax ka xun ma leh qofkaas soo noola la dilay laakiin qofka xabad oo maskaxda looga qaboojiyo ama lagu dilo sababa waxa umaleynaya waa loo fududay intii la kufsan lahaa oo dhibaatadaas dhan la marsiin lahaa marka in la xiro ayay u qalmaan midda kaleeto oday dhaqmeed arintan shaqo ugu leeyahay male xeer wax lagu xalinaya xeerka lagu xalinayo maxay tahay cunug yar oo 12 sano jirto 13 sano jirto 14 sano jirto lagu fsanay xeerka lagu xalinayo maxay tahay waan ognahay waxa ugu horeeya waxa waa oh this is a very shameful thing waana la ceebeeyay qabiilkeen waa la ceebeeyay cid waa la ceebeeyay ceebta hal la qariyo qofka ku sadaa loo guurnaa
war hada qofka already traumatized way qofki qofsada ma hadana gur u sii galnaysa oo habeen kasta qofsanaayo maalin kasta qofsanaayo hadana for the rest of her life inuu taasir istaa habs ka saal gelimaa forever ilma yar yar aan ka hadlayna ilma yar yar waa ku soo fiirsanay hooyada uur kale waa lagu soo fiirsaday hooyooyin uur leh lix bilood sideed bilood uur sida la kufsanayo waa la arkay ayeeyo lixdan sano jirta la kufsanayana waa aragnay waa lagu fiirsaday waa la aamusay sida loo soo socdo ilmihii hadda loo imaaday haddana waa ku fiirsanaa wiilashay rarka ah hadda waa lagu sanooyaa waana lagu fiirsadaa qaaraa waxay ku leeyihiin cunugta yaroo la kufsanaayo waxay ka imaatay qabiil aan dadka iska celin karin marka qofka the most vulnerable oo iska kaa celin karno cunug yariisa oo qabiil oo marginalised iska imaaday maa haddana raadsanaysaa oo kufsanaysaa ilaaha nagu dhaariyay meel ansaxumadaas ay ka jirto dhiigga lagu qubaayo ilmaha yararka lagu faraxmaynaayo masaakiinta lagu kufsanaayo maxaa isleedaa meesha kasoo bixi doono maanta haddaad ku fiirsatid aad isleedaa cunugaada dhibaato ma gaari doonto beri ka maalinka cunugaada ayaa loo imaan doonaa yaa marka yaan u raadinin sabab yaa loo raadinin yaa la dhihin qofkan waa waalan yahay ninka aniga aan arkay oo indhihiisa soo taagnaayo nin waalan oo ma eko qof waalan waa la ogyahay soo egyahay qof waalan oo waqti aan xaadirka soomaali joogo asaaba tiisa ay haysataayo qalqiil ku jira inta baxa ilmo yarar ma raadsanaya mana kufsanaay waad aragtay dadkeena xanuunsan oo waalan ari camal lugta inta laga xiro sareeraa lagu xiraa ama geedaa lagu xiraa asaaba dhibana oo dhibaato loo geysanayaa chance oo dad oo ku kufsada ama uu ku keeno oo qof ku kufsada xagguu ka keenay waxa waxa kufsanaya waa wax oo subax kuu quraacanaya maalinta kuu qadaynaya habeenkana casho kuu cunaya calooshiisa buuxdo oo kibir qooqiyaa ka batay aan ku leeyahay markaasaa ilmihii yararka ah ay ka fakan la'yihiin qof dhiban waxaas ma suubinaya waa fiiriyey gabadhaas gabadhaas hooyadeeda la socotay aabaheeda ag taagan wallaahi markaan arkay anig saddex gabdhoodaan qabaa midna 19 sanay ku socotaa midna 10 ay jirtaa midda kalena 13 sanay jirtaa wallaahi waaridkaas markaan fiiriyaan arkay kuwa geeskayga fadhiyo aniga aan dhalayaan firm aan u celiyay wallaahi xanuun kaas ka weyn ma jiro cunug adiga aad dhashay aad difaaci karin oo aad danta ka ceshan karin lagaa soo inta la kufsada weliba qaarna ayn jug loo geysanay Can you believe those parents who have to put up with that? Who cannot defend their own children, wallahi. Saas u garab taagan yihiin wax ay ka qaban karaan ma leh. Markaasa ki kufsaday cidiis intay dhaxd u soo dhuusatay aan la soo fakiyay ka war. Sida qof wax fiican soo biyay amal wax fiican soo biyay. Aan loo soo gurmaday aan la soo ordisiyo la soo badbaaday. Aabihii iyo hooyadii gabadhaas iyo gabdhaha la mid ayada dhaleena isbitaalay kula jiraanay ka walwalsan yihiin
waxaan wax soo badanahay waaye waxaan aniga aaminsanahay ilmaha yararka ah wiilash yaryaraay oo gabadha inta kufsadeen videoga kasoo duubay kuwan badan oo gabdhaha kufsanaya ilmaha yararka kufsanaya naftirkooda kuwaas naftirkooda waxaan aaminsanahay naftirkooda inay la soo kufsada ama la soo ay dhibana yihiin waxaan wax oo soo noqnoqonaya waay This is a vicious cycle. Kii shala la kufsaday, la soo farxumeeyay, maanta waay kan ilmaha yararka meel ay ka garaan ay la yihiin. Ha, abshir, juujuule, abshir, juujuule, abbo waa la soo qabtay. Meeshii uu kufsiga ku qabsay, uu ku suubiyay, laguma soo qabanin, meeshii uu ku soo fakaday oo lagu soo qariyay ayaa lagu qabtay. Dadkii qabtana waa dad ducaysan runtii asxaan weyn ayay u faleen Soomaalidu markay ay qofkaas jiran oo waalan oo aad u malaynaysid oo lalee waa waalan yahay oo laakiin sidiisana u arka waxuu u arkaa wax fiican inuu soo suubiyo dadka soo qabta maaragtay waa dad sharaf leh dadkaasna sharciga marsiin doona meeshuu ka soo fakaday oo kufsigaas kula kacay waxa laga yaabaa inaan lagu celin laakiin meesha hadda uu imaaday ayaa loogu jaascelinaya maya dadaa waxay leeyihiin qaad oo cunay dadka qaadka cuno ayaa wax kufsada anigu kuwaan arki jiray kuwa wax kufsanaya maan kuwa ayaka naftooda toodaaba haysata qof oo qaad cunaya qof oo energy wax ku kufsada ma haya marka qaadkii loo saarinin ilaa hadda waxaan diidanahay inaan just an isku aan maartay for us to agree inuu qofka waxa kufsanaya uu yahay qof maxaan ku dhahaa miirkiisa tamaam uu yahay kibir ula dhaqaaqay sharci lagama yaabo waxaa laga yaabaa haddii ka soo qaada aabihii iyo hooyada aan arko kaleeto qabiilkoodaaba laga yaabaaba inay dhahaan naga dhaaf oo dagaal ma geli karno ama dood lama geli karo ama hana ceebeynino waxaa laga yaabaa si hoosoosey in oo lagu xaliyo laakiin hadda arrintan faraheeba ka baxdayo waa ka hadda asiga la qabtay oo xabis la geliyey dadkii soo qabtana waa dad asxaan u fala Soomaalida haa waa laga yaabaa xasan sheekh yuusuf xasan sheekh yuusuf waa laga yaabaa qabiil inay inta ugu doodaan oo ay qaaraan u gurbiyaan u aruuriyaan inay soo daayaan waa laga yaabaa waxaa qabiilka dhanba oo shaqada dhanba oo qabiilka lagu yaqaan soomaa qaaraan inuu iska soo aruuriyo iyada inuu qaaraan xabad oo hub oo maarata lagu soo godo dad lagu xasuuqo lagu dila ama kan oo kaleeto waxa soo kufsanayo kaleeto jiran in inta wax loo aruuriya ay u geeyaan maxaan ku dhahaa ay uga soo saaraan xabiska marka falka oo foolxun oo dumarka maarata loola tago oo lagu suubinayo wax cusub maahan haddii hooyada guriga ayadoo joogto guriga lagu dilo beerka laga xashirinayo cunugaasi riiska uu ku soo koro environment uu arkaayo dumarka inayna waxba ahayn sharaf darro lagula dhaqmayo walaashiisi asiga ka yaraad lagu qasbaayo inay kastuumada u dhaqdo iskaalsha ay u dhaqdo canjeerada ay u kariso labadooda iskool isla aadaya ayada inta lasoo horkiciyo ee booyaas ay u tahay lagu soo koriyo dumar inayna sharaf lahayn gabdhahanana waxba ay ahayn malala yaabaya kaasoo kaleto inuu u arko gabadha jidkaas maraysa inuu asigaba leeyahaba sida ariga loo leeyaho kaleto oo wuxuu rabo kula dhaqaaqay dhaqan xumada guryaha lagu haayo waayo waxa ugu wacanaan aaminsanahay foolxumada dumarka lagu haayo gabdhaha lagu haayo haa qaara waxay jecel yihiin markaanoo kaleto inay inta soo boodaan dhaa maama dumarka waa ugu qiimo badan yihiin adduunka loogu jecel yahay
qofaan sheekadaas la soconaa u sheegaysa anigu waxaan indhayga ku arkay dumar la jecel yahay ama la qadarinayo ama la sharfayo ma ahan dumarkaas waa dumarkii hore waay dadka hadda jooga aan arkay dumarka se ula dhaqmayaan waxyaalaha gabdhaha lagu suubinayo oo wax oo runtii xad-dhaaf ah waay injustice-ka the injustices perpetuated against Somali women and girls it starts at home marka ayadoo aad booyasnimo gabadha yariista ah aad guriga ugu isticmaashid cun wiilka la dhaleena wiilnimo daraadeeda oo boqor looga dhigo that is where this sense of entitlement as if you own every woman ama every girl meeshaasi waxa ka imaadaan Cali Cabdi Fataax arrin waxaa laga hadlayaa oo xasaasiyay gabdho yaryar oo la kufsaday anaa ay weydinaysaa garoob inaa garoob haddaan ahayna adoo kale maxaan kugu falayaa aniga wariyaha what do you think you have to offer me or you want me to maxaan ku dhahaa you're looking for someone who can keep you qof oo biilka kaa bixiyo oo nolol maalmeedku ku siiyo quudku ku siiyo ma raadinaysaa if you're looking for that I'm not your sugar mommy go and find your sugar mommy from somewhere else waxa laga hadlayo mowduuca laga hadlayo la jaan qaad hadii kale meel qalada joogtay arad meelaha aad ka raadsanaysid waxyaalahaas kale aad ka raadso you are in the wrong place and I bet you it is men like you adoo kaleto umaleeyo every woman that is talking or is somewhere inay adiga aad leedahay ama adiga ay maartay firaaqo ku tahay it is people like you with this with that stupid sense of entitlement ka oo gabdhaha iyo dumarka ay farxumeeyo ku sada look at me do I look like someone that would even entertain someone like you kowa aan gashanahay you don't even amount to the shoes I wear they are more expensive than you are waxaad u barateen marka laga hadlayo a very important topic inaad dumarka edab daradaas aad u leeymaataan inaad dumarka edab daradaas aad u leeymaataan not me aniga ilmi imaanis edab daradaas ay go take it somewhere else meel kale la aad wa adigoo kaleeto waxa oo gabdhaha yararka jidka ay ka mar la'yihiin people nimanka adigoo kale waaye gabdhaha yararka inta ugaarsada ku kufsada meelaha haddana video inta kasoo qaada social mediada soo geliya kuwa yararka aan iska kaa celin karin aa raadinaysaa you are messing with the wrong woman not me adigoo kaleeto quraacdan u cunaa I eat breakfast I eat people like you for breakfast. Maxaan ku dhahaa take it elsewhere. Garoob raadis haddaa tahay this is not a pal talk room. Matrimonial site miya meesha oo dumar laga raadinayo. Meel qalada joogtaa abo. ee meesha ka imaata maarat meel waa kusoo qaldantay meeshaani mahaan meelaad islaan garoob aad ka helaysad ma ahane mugo amay kugu roontaa meel kale inaad iska aadid maan dhow maxamed lab kuwaasoo kale abo waxay u baahan yihiin xiisad fiican in la siiyo dumar waxay u baahan yihiin anoo kaleeto I will actually conduct classes for you how to treat women classy women with class free of charge wire
So, gabdhaha yararka ah oo hadda kahor waxaan kuu sheegayaa, aniga anoo yar waxaan arki jirin iskoola lagu geynaya yir yaqshid meel yira aan degnaa. Min subaxii inta dadka gabdhaha yar laga soo kiciyo ayaa waxaa la dhihi jiray quraacda halkariyo, isku iskoolaa loo socdaya. Inta laga soo kiciyo gabadhaas guriga ay masaxdo, ay xaaqdo, quraacda ay suubiso, dharka ay feerayso, iskuul uniformkeeda laga yaaba inay feerayso, kiisan ay u feerayso, labadood inay israacaan, isku iskoolaa loo socdaa. Qadada markay tahay marka laga soo laabto, inay guriga waxaa laga yaabaa qadada inta ka kariso ay siiso alaabtii ay dhaqdo, wixii soo harado ay cunto. Cunugaas wiilkaasi oo gurigaas ku soo koraayo fiirsanayo hooyadiisii oo adil rabo, markii ay yidhi ay asiga hooyadii aabihii ay sagaalaan, hortiisa laga yaaba in hooyada lagu dilo. Arkaay gabadhaasi riisto asiga la dhalatay oo laga yaaba inay ka akhlaaq badan tahay, ay ka karti badan tahay, uu ku soo koro environment saas oo kaleeto, maxaa kaasoo kaleeto ka celinaya gabar yar markuu arko inuu kufsada? Sa wuxuuba u arkaaba waxay yihiin malay, waxaaba lagu soo koreeyo that kind of understanding. Marka waxaan hadda isku dayoynaa inaan fahanno, we are trying to understand why these girls would be raped. Where is this sense of entitlement coming from? Guriga laga keenaa, guriga ayaa laga keenaa. As-aaska ayaa hallaysan, ilmahaas meeshaas ka soo baxaya. Lama yaabayo inay waxaas iyo wax ka daran ay ku kacaan. Hadda gabdhahan yararka, gabdho badan ayaa isbitaalada mid ka mida oo Muqdisho ku yaala ayay jiifaan. Gobolladaas markii lagu faraxmeeyo lasoo kufsado oo dhibaatada loo geysto, waa lasoo qaadaa xamar halkeenaa. Gabdhaha qaarkooda kaadida iyo xaar kataa ma ceshan karaan. Abshira abaaye, Abshira Cabdulaahi, abaaye haddaan qaabanaya haddii kaleeto adiga arrin kuu taal miya? Dharka aan gadashanaya adma ii soo gadaanay, qaabnaanshadeeda maxaa kaa galaday? Do I report to you? Haddaan qaabanaya haddii kaleeto, it's my business not yours and it's my personal choice. I did not reach in life 45 sano ma aan buuxinin in adigoo kale dhoocil adoo kaleeto ee aniga igala hadasho i tiraada waa qaabanta ama saana u egtahay. You have no business judging me or judging my life. Shaqa aniga igu leedahay male, ma fahant taada ka fikir adiga, teeda aniga uma taale. Choice-ka aniga aan gaaray iyo saan u noolahay haddaan rabo anaa isqaabinaya, it's none of your business. Taada meel kusoo ogaaw, waxaad u barateen meel intaa soo istaagta waa qaawanta saana taa wooye waa taas adiga kuma taalo. Taada meel kusoo hubso before you come and judge me. I've reached life 45 kuma gaarin dhoocil adigoo kaleeto oo dhagaha gadaasheeda ka qoyan inay aniga ila hadasho i tiraada maxaa ku qaabantaa? I don't have to justify myself to you or why I live my life the way I live it, or the way I dress. Shaqa adigu ku taal male,
meeshaan la isku kufsanayo oo la isku farxumeynayo, you try and save yourself, Abayo. Don't think about me. Asxaan anigi ima feliisa, adigana isuma feliisiday. It's adigo kaleto women like you who actually condone the kind of behavior that I'm talking about. Adigo kaleto waa laga yaabaa gabadhaasi ris 14 sano jirto oo la kufsaday inaa meeshaan la soo furisido tirada. Ha, waxa laga yaabaa ee ma ay asturnayn. Justification in a urad is alga yaabaa adoo kale oo nimanka aad siiso justification gabadhaha ay ku farxumeeyaan dumarka ku farxumeeyaan. Dumarka adigo kale waa ku ogahay. Ya? Raba inay noolaadaan laakiin dadka kale wajiyadooda caabuda. Adigo isu noolaa aniga ii noolaanayni. Aniga I live for myself, I have one life. Nolosheedana saar waa u noolaanaya. Maalinta nafta iga baxdana I'll be very happy because I've lived a very fulfilling, wonderful life. Dhuucula u egtahay you go and live yours and live mine. Waxaad u barateen dad aad wararkaas ula imaataan. And this is the kind of behavior that condones dhibaatada dadka gabdhaha yarka loo geysanay. Dumarka naftirkooda waxaa ku jira kuwaasoo kaleeto. Meesha laga hadlayo fiiri, madaxa laga hadlayo iyaduna kobe lugay ka hadluysaa. Dadaa wallaahi marmar siima u raadinay. Qaar hataa waxay ku leeyihiin haa waxaa laga yaabaa inay qaawneyd hadday qaawantay qaawnaashada kaali ku sumiya qaawnaasho see u taqaanaa anoo kale waa qaawanaa liilee miya maxaa qaawnaasho u taqaanaan that's a justification qofa wuxuu leeyahay Faadumo siyaasiya tahay siyaasi saan uma hadla well dad u barato siyaasi oo been ku sheega oo in khalad hada ku jirto aan ku sheegin aan ku dhahay khaladkaas ka bax then I think qof ugu horeeyo aad arkiisid get used to it khalad lugu ma taageeray lugugana lagaaga ma xishoonay adoo khalad dad kula hadlaysa ama kula dhaqmaysta qofka adiga dharkiisa dad u gadin ijaarkiisa aad ka bixinin nolol maalmeedkiisa aad siinin cuntada miiska aad u soo saarin you have no right to judge them alaab laga yaabaa you might be struggling with your own life gasa dad kala judge garanaysa you sort yourself out first marka aan ku leeyahay waxyaalahan guriga ayay ka imaanayaan qof weyn waxaad arkaysaa wiil yar waa arkaysaa ama qof weyn wuxuu la hadlayaa inay isku facay yihiin hooyo weyn wuxuu la hadlayaa qof ay isku facay yihiin it comes from that sense of false sense of entitlement ka guru lagu soo koriyay sharaf darada edab darada guriga maarat wuxuu ka soo arkay ayuu dadku una imaanaya marka kufsashadan oo hadda soo badatay waxaa laga yaabaa waxaan wax hore u jiri jiray inay ahaayeen la qarin jireen social media dad waxaad arkaysaa hadda soo baxay oo ku dhahay anoo yaraa saana ii galay saana ii waa laga yaabaa in la qarsan jiray ay waxaan jiri jireen maybe the only difference now waxa waa dadka they actually have the guts to come out and report kalsoonida inay leeyihiin laga yaabaa ay ku soo baxaan ay xaqooda ay ugu dagaalamaan ay dhahaan dhibaatadaana aan ii geysta takora anoo soo safraya waxaan airport ku arkay inin Soomaali la hadlay wuxuu ugu yiri waa qof mutacallina aqoon leh wuxuu yiri aniga xaaskayga wax ma qor karto mana akhrin karto
guriga joogtaa cuntay karinaysaa ilmay dhalaysaa politics siyaasad ma kala hadashaa ma hadalka aan sheegays maxay tahay anigu qofkaas habeenkii le aan arkaa moogiyey inta kale tan aanay eed waxaan isku darsanay male hadaan qof u baahna in la hadlo waxaan tagayaa in biibitada ama xafiiska aan ka shaqeeyo ama meelahaas aan u sheegay tagaa arka it's waa wax loo bartay gabdhahan yararka la kufsanayo waxaa lagu leeyahay qaara waxaa laga yaabaa inay dukaana loo diray ama adeegii aaday meelahaasaan loo istaagaa gabdha yarista ah waa la kufsanaya waa cunug yar waay haddana waxa iga yaabiyey kaas kufsanayo inuu dembi galamaba isu arkaba ragga qaarkoodana waxayba u arkaanba arin fiican inuu qofkaas ubiyo waaba it's something funny oo waaba raganimadiisoo muujiyeyba ninkaas ninka oo gabadha yariisa 12 sano jirto ay kufsanayo raganimo muuji berka maal galayaaba loo qaadaya dil rababa geysiga dhan oo qabiilkaas waa dil raba ama waaba nin oo ragnimo dhan soo muujiyeyo oo waaba nin oo khatar ah Abdulqadir ayo abo don't patronize me don't tell me what to feel and what not to feel ha idihin hanaqa muujinin iyo saa hayelin iyo don't patronize me ereyga aan aad u la yaabay oo ku tusinayo how dumarka in sharafta looga ciyaarayo oo runtii la quursanayo naaga fariiso naa magaalada ka fariiso naa facebook ka fariiso hadaad dhibsanaysa maxaa ku keenay pagekeeda pagekan yaa ku keenay qof ma cabada madaxa inta kaaga soo qabto ku keenay qof gurigiisa adoo ugu soo gashay lamid tahay oo aada leedahay gurigaada dhex fariiso beeshkaan hadday imaatay islaan hadlaysaa uu imaatay oo yac iska kaadhayso jid iska kaa marinaysa haddaad dhibsanaysidna please sidaa kusoo gasho waa ku bixi kartaa marka gabdhahan oo iska kiin celin la ah ya masaakiinta ah wallaahi oo billaahi oo tallaahi ciil aa ku qabanaya markay aragto wallahi gabdhahaas yararka gabdhahaas edab darada aad banaanka ku suubinaysaan don't try and bring it to my page don't bring it here Don't bring it here. waxaad arkaysaa inay sharaf daro ay jirto oo edab daro ay jirto oo dumarka la dulminayo waxa when you want to see how a society treats its women look at the way it treats half of its population Somali population keda half iyo ka badan waa dumar markaa aragtid gabadha 6 sano jirta tan 14 sano jirta tan 18 sano jirta maamada jirto 40 sano ayeeyada jirto 70 sano
isku si markii loola dhaqmayo oo isku si hal erey loo isticmaalo naya nag then you know something is seriously wrong. Waa halka society aan arkay society ga Soomaalidu meesha isku si loola dhaqmayo gabadha 6 sano jirta iyo ayayada 7 sano jirta sida loola hadmo loola dhaqmayo How do you deal with this kind of mahanguda problems? And shahumadan, khar keno hoyo ingen. Hoyo hada anaka anahne khar keno an kuka eno. Oh eh. Takor ka in logu bilawo guru ya. O gabadda si rista eh. From marke dalato ilte kaso kuriso. Ya inte nafta ka baxis ka dimineso. Takorkaas lagu hayo oo laga dhigaayo second class citizen inay tahay worthless inay tahay ay waxa ay ahayn 14 sano markii jirto waa markii nolosheeda ay bilaabaneysa la kufsada forever na sidoo qof oo ayda dambiile ah in la yiraa laga daba wado intay nafta ka baxayso gabadhaantii la kufsado waa gabadhaantii la kufsado waa taariikhdeeda saas iyo mustaqbalkeeda lagu ciyaaro Abdullahi luqunteeda dad leedahay waa way qaamantahay adigu waxaan u maleynayaa waa jirinta ama fiyood maxaa ku tusay luqunteeda inta fiiri luqunta maxaa ku tusinay mise kuwa waxaa waaye gacanta markay arkaan dhigi jiray isbacelin karaa tahay luqun qof kuu dirsada ma leh booliisna oo ku yiri investigate garee adeeg luqun qoorta iqaamanta haddii kale ma jirtee you seriously need help markaa dumar la hadlaysa just look wejigeeda fiiri just the face meel kale qof kuu dirsada ma leh waaba kaa baqa barka maalin anoo jidkaas maraya hadday arki lahayd luqunteeda banaanka taal hal kufsado is control some of the men waxay u baahan yihiin is controlaan luquna sheegaysa gacanta taad banaanka taalo you control yourself waxyaalahan oo kaleeto hadday ku dhibsanaysadna in social media haba imaaninba meel qaladaaba joogtaaba adiga waxyaalahan yararka controlka hadduu kaaga dhumaayo qol mugdi isku soo xir qufulaa lagugu soo xir meesha ku dhex jir don't ever come out aa ka soo bixin meesha najeyna adiguna faatixan kaa marreynaay meesha nooga jir waa run waa qofkaas oo kale ma fiyooba waa kuwa dhahaa ee ilmaha yararka oo 6 bilood jira ha loo geliyo qamaaro otherwise waa la soo damcaa cunug yariisaya 6 bilood jirta qaar waxa ku leen midaa meeshaan ku jiro oo ku dhahaayo codkaada cowro waay codkayga cowro hadduu yahay maxaa meesha ku keenay adig meel cowro ka jirta yaa ku keenay who brought you here codka daa dhibsanaysid cowrada aad dhibsanaysid you're in the wrong place you should not be mahanku dhahaa
meel dumar joogaan ba haba isku imaanin ba. I don't know that if you will go to the moon or somewhere else. Atka dumarka hadaan maqlaba waa controlka iguna ma ama awro way. Something is seriously wrong, walaay. Dad badana u baahan walaay, they need serious help. Dumarka Soomaalidan anan waxaan kula talinayaa. Siiba kuwa oo sabab u raadiya gabdhaha la kufsanaya, sabab u raadinaya oo ku dhahaya ama saan ahayd ama saas ahayd, waxaas waa wax foolhumaya isku suubin. Kufsi waa kufsi, kufsi waa kufsi. Adoo dumar ahna markaad waxaa suubisid, you're betraying womanhood. Dumarnimada gees uga dhacda gabdhaha yararka ah 12 sano jira, 14 sano jira, 15 sano jira, aday u baahan yihiin inaad u dagaalantid xaquuqdooda, inaad difaacdid ayay u baahan yihiin. Uma baahna cadowga banaanka inaad u soo dhigtid oo aad justification u siisid. Don't justify rape. Some of us, wallahi, we look for mahankuda acceptance ka in the wrong places. Waxa laga yaabaa qofkaas inuu isleeyahay markuu justify gareeyo gabadhaasi riista la kufsanayo in ayada loo arkayo qof fiican inay tahay. Taa dumar tahay aad gabdhaha sirirka waxba aad u qaban karin, afkaada please, afkaada ka xiro. Ha u justify gareen dhibaatada loo geysanayo sabab ha u raadin. Sabab aad u raadin kartid gabar oo 12 sano jirto, 14 sano jirto, ma jirto. Waa cunug yar ma ay igu sheekeynaysaa sababtaasaa loo kufsaday. Dumarkeena naftarkeena waxaan u baahanahay, we need to have a serious dialogue. Wallahi inaan inta fariisano siday tahay aan u hadalnaa u baahanahay. Amongst ourselves, kuwa waxaa ku jira naftarkooda runtii u baahan in la fahmo, la hadlo, la ogaado how they think and why they do certain things. Meel sidaa sheegaysaan dhaqankeeda uu fiican yahay, dhaqanka hadduu fiican yahay oo badankiina dadkiinan oo diinta si qaladka u isticmaala oo sharafta uga ciyaara, adiga ha kaa muuqato bilasxaanag, diinta adiga ha kaa muuqato. Haddaan diin leedahay oo ilaahay ka baqaysid waxyaalaha aad suubinaysa, ma suubin lahayn diinta adigu ha kaa muuqato. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadda koor wuxuu in one of his sayings wuxuu yiri, qofka muslimka fiican waa qof afkiisa iyo gacmihiisa muslimka kale ay ammaan ka helaan. Did you know that? Afkaada iyo gacmahaada muslimka kale ammaan inay kaa helaan.
Abdul Salam. Hadaan tol leeyo tolkayga ma igu soo dacweyn lahayd. Yeah. Tolka ma saa aniga leh. I'm an individual with her own rights and opinions. We have to set up in hortora and horta aan ka hadalno waxa solution oo aan uga dhigi karno solution gabdhaha yararka gabdhahan trust fund wa in law subia trust fund for survivors gabadha kufsigaas inta la soo marsiyay ayadoo nool la daweeyo la hela wa in trust fund aan u subina wa in lacag meel aan u dhignaa wa in brick malin livelihood skills la siya waxay maciishadeedu ku soo saarto la siya si ay qofna waxba uga baahnin waxyaalaha aan u baahanahay inaan ka fikirnaa waxa waay sidii lagu daaweyn lahay inaan ku dadaalno waxa laga yaabaa oo aan suubin karnaa siiba dadka diasporada jooga taqaadir oo specialized ah oo fistulaga gabdhaha kaadida iyo haarka aan cishin karin saxarada aan cishin karin daaweyn kara waa inaan ka fikirnaa sidii loogu gurman lahay isbitaal xamar ku yaalo ayaa gabdhahaas dhan laisugu keenaa tiradeena ka bateen halka kiis aad maqlaysaan boqol kaleeto labo boqol oo kaleeto saddex boqol oo kaleeto aada ogeyn ayaa jiraan isbitaalka xamar uu ku yaalaa oo la keeno gabadhaa oo social mediada aad ka hadlayseen markaad ka hadlayseen isla habeenkaas gabar kaleetaa balcad laga keeno iyadana saasoo kaleeto gabadhan waa lasoo kufsaday oo dhibaato weyna loo geystay kuwa kaletana way joogaan way tirada ka bateen marka waa inaan ka fikirnaa sidii oo loogu gurman lahay dalalka qaarkooda waxaa lala suubin karaa agreement taqaadir gaare ay kuusoo diri karaan markab inta lagu soo saaro markab oo habaysan oo isbitaalkiis wixiisa wato inta la keeno waa lagu daaweyn karaa optionka kale waxaa ah taqaadir badan oo voluntarily u imaan kartaa jirto oo opsan gayniga ah oo ku takhasusay dumarka waa la soo wadi karaa kuwaas kaleto waa la keeni karaa si ay gabdhaha u caawiyaan fistulaga is a big big issue wallahi problem weyn waaye isbitaal oo ruqya cabdiye abaay isbitaal oo gooni u ah oo gabdhaha lasoo kufsado la seexiyo ma aane waxaa jiro isbitaal oo opsan gayniga oo taqaatiirta dumarka ku takhasusay ay joogaan isbitaalkaasaa la keenaa gabdhaha badankooda la seexiyaa marka yacni markii dhibaatada ay dhacdo lee inaan intaan ka hadalno oon iska dhaafno ma aane waxaa loo baahan yahay long term solution solutionka immediate solution waxa u ah in oo lagu daaweeyo isbitaalka ah qaarkooda hataa haddii ay noqoto in ay specialized careka ay u baahan yihiin haddii ay ka heli waayeen meesha inaan soo qaadno la keeno dalalkan banaanka oo lagu daaweeyo long term solution waxa ah gabdhaha the value of girls and women yacni wax societal change in la subiyo waa loo baahan yahay
ha ahaato advocacy, social mobilization ha noqoto, waxay rabtaa ha noqoto. Laakiin fikradda iyo dhaqan xumada oo gabdhaha lagu hayo dadka in laga bedelo, waana laga bedeli karaa. Marka waxa nugu jira dad badan oo wallahi jiran waalida dhaqanto kuwa qabana waan arkay kuwaas hortoor waxay ku badan yihiin social media violence against women and girls ka it takes many forms emotional abuse waa one physical abuse waa ka oo hooyada la dilay ama gabadha la dilay domestic violence ka is another form cyber bullying online bullying ka waa form kale to waana ku arkaa social media aadan ugu arkaa dumarka oo lagu isku dayo in lagu bully gareeyo social media how arkina dad markaan ku leeyahay violence against women and girls kufsi kali kama hadlay noocyo badan ayaa dumarka loogu xadgudbaa cyber bullying ka is another form marka markaan aniga when I decide to react marka aad arkayso dad qaar kood inaan la hadlo aan dhowrheede aflagaad meeshan loogama baahno I am not speaking on my behalf aniga usuma hadlayo waxaan isu hadlayaa dadka badankooda gabdhaha badankooda dumarka badankooda social media da cyber bullying ka lagu hayo ay kan aniga aan u hadlayaa marka aad ilaahay don't talk about it oo iska dhaafo attention has seen you know I have to sabtoo gabadhayda yiriis markay soo gasho social mediada kan aniga afka igu soo taagaa ayaduna ku soo taagaya so the different forms oo dumarka dhibka loogu geysta we have to speak about this marka violence takes many forms intana before I knock off waxaan rabaa inaan ka hadlo emotional emotional abuse ka waxa la dhahaa waa form aad iyo aad ugu xun waana arkaa wallahi the level of emotional abuse within our society waxa waaye astonishing way qofka maskaxda marka lagala dagaalamo maskaxda laga dilo waxay ka xun tahay qofka jirkiisa markii aad actually la dilo qof maskaxda ka dilan waa qof ku dhaafay kan korkiisa la dilayo la feeray waaba ka soo kobcanaya waa ka soo reysan karaa laakiin qofka maskaxda laga dilo qofkaas waa u dhamaata waxaana aan arkaa cyber bullying-ka iyo waxyaalo badan oo ka sii daran gabadhaas yar oo aan ku leeyahay iskoolka markii ka soo baxda guriga la leeyahay dhaq xaq oo kadib markay waxaas dhameys kadib homework-geed ay suubinaysaa that's a form of emotional abuse marka qofka la leeyahay aamus ma hadli kartidoo codkaada cowro waayo aamus that's an emotional abuse marka qaar waxaad arkaysaa for many years abusive relationships ku jira because of that emotional abuse yaani cunuga soo yar markii maskaxda laga dilo maskaxda laga geliyo inuu waxaan wax normal ay yihiin berika maalin markii waxaas ay ku dhacaan caadi u arkaa qofka aan waxaas lagu suubin jiro markuu arko qofkaas aad dhigi karo heedha waxaan waxa waa emotional abuse waxaan ha ogolaanin marka maskaxda markii lagaala dagaalamo waa tan ugu xun qaar waxaa jira oo laga yaabo maskaxda ayagoo laga dilaaye ay waxba ka qaban karin oo waxba ka suubin karin sababtoo marxaladda ay ku jiraan marxalad u ogolma'aan inay ka baxaan kuwa waxaa jirana awood u leh
inay ka baxaan ay noloshooda ay bedelaan nolol fiican oo nasteexo leh ay helaan laakiin waxay ka baqayaan dadka kale to waxay dhilaayaan ala qofkaas uu arki doonaa iyo kaas aan ii arki doonaa maxaa iga sheegi doonaa dadka loo nool yahay markaan ku leeyahay self respect starts with you adigu isjeclaa oo kadib dadku jeclaanayaan adigu isxushmay kadib dadku xushmeynayaan I'm talking about emotional abuse. Kwa emotional abuse ka la dhaxmariya. Adigu isjeclaaw, adigu isxushmay. Kadib ayay dadkaas kale ku xushmeyn doonaan. Adigu isu naxariiso, isu nasteexay. Dad kale ha u noolaanin. Qabrigaasi risk markii lagu geliyo, adiga kaligaa lagu gelinayaa. But that's kind of a mess. Look at that. You deal with emotional abuse by living abusive relationships. Emotional abuse, and there's no reason why you should put up with it. See, because when you are diaspora or a freedom, if you are in an emotionally abusive maakuda relationship, you get out of it. Do you have to put up with it? Ilmaha yirarka ay markay ku soo koraan a relationship like that cunuga yiriska wuxuu arkaan waxaan wax normal inay leeyeen. Adoo qofkaas markii soo weynaato ayadu naftirkeeda ay nool ay bilaawdo ay guur ay gasho waxa markii lagu soo biir dhibaato loo geysto waxay u arkaan caadi inay yihiin waxas. Because wax normal ma arkin waxa ay ku soo kortay markaan ku leeyahay emotional the violence against women and girls as aska qoyska ayay waxan ka bilaawdaan guriga ayay waxan ka soo bilaawdaan meesha la rabo in laga xoojiyo laga geejiyo guriga waay cunugaas guriga kuu jooga iyo gabadhaada isku mid ay ku yihiin haddii ayada koobabka ku dhaqayso asigana saxma ka dhaqa maxay ku la dugiyeen labadooda cuntada markii karinayso asigana geeska cuntada ka kariya marka uu arko inuu gabadhaas la mid yahay cuntada markay karinayso asina geeska karinayo markay guriga xaaqis geeska kale uu ka shaqeynayo then he understands wuxuu baranayaa sida gabdhaha loo xishmeeyo how to appreciate gabadha shaqada ay hayso hataa hooyo tahay ilmo aad leedahay it starts with you wiilkaada gabadhaadasa ku soo korisid is how they will maxan ku dhahaa ilmahooda ay ku soo korin doonaan beri kamaal ilmahaas ilmahooda saas ku soo korin doonaan qof dad kale u nool weligiisna ma noolaanayo war adigu isu noolaa haddaad isu noolaan weysidna dadaa jiro isu nooloo like myself we live our own lives we lead our own lives don't come and interfere with it san iyo faruur dhexdiisa suuq kuma yaalaa layidhi meelaan suuq kuugu oolin ha isku soo cumcumanin ha soo dhexgelin gabdhahan yararka ah waxaan u baahannahay self respectiga inaan barno self love gabdhahena inaan barno say isu jeclaan lahayn isu xushmeyn lahayn ay isu respect garayn lahayn inay ogaadaan gabdhahena wixi qalad ay wixi saxe inayna dhibaatada lagu hayo ayna qarsanin that is why aad arkaysaan gabdhaha yararka
inay soo baxayaan oo kiisaskooda banaanka ay soo dhigaayaan ay leeyihiin anigu dhibkaas la ii geysto waa la igu sadasaana dhiga wiilasha naftirkooda hadlayaan ha aburinin waxa uu aburinaysid adigaa laga yaabaa ninkaas oo gabdhahaas iyo wiilashaas ay raga aburinaya asaa laga yaabaa inuu ku meelaha ku kufsado inuu yahay wax aburinaya hadda arsid waa mid waa qof oo somehow guilty ah u fiirso adiga kan qaylinaayo ku dhahay gabdhaha yaa la fasahaadeynisaan yaa la yeelin wow yaa kaasoo kale tu waa kan ilmaha yarka faraxmeynaa gabdhaha yarka faraxmeynaa qof yo oo ay nadiif ah oo aan dembi kanin waxaasi wax ku dhow kuma hadlayo wixii dembi laga galo waa ka xumaanaya wuu ka qiroonaya wuu ka oynaya laakiin mid doodaya haddaad aragtid waa mid waxaasi wax ka danugu dhahaaqa yaasin ibraahim qof dhahaya ma leh it is all guys fault waxaad ka hadlaysa banaqaano we're talking about men who violate women and girls not all men qaaraa jiro waxaasu biya kuwaasaa laga hadlooyaa raga dhan qof meeshaan ka hadla ma leh waxaan rabaa inaan la hadloon dhaho wiilasha walaalaheena ah bal asxaanak idinka naftigiina hadla come forward and speak come forward and speak hadla kuwaan ragga isku sheega oo ilmaha yararka iyo gabdhaha yararka kufsanaya yay magacaniga ciyaarn sharafta ragga leeyahay ragga oo la yaqaana asliga ah oo soomaaliga ah oo qiimaha leh sharafta yeeniga ciyaarin marka the debate the issue we are debating is really violence against women and why it's a big issue within the Somali community and it is not a day goes by when a child comes forward and says they have been violated and raped and I'm telling you it is wrong wallahi anyone who keeps quiet is also guilty waxaan gabdhaha lagu subinaa qof ka aamusa oo ku fiirsada dambiile waay lastly waxaan rabaa inaan kuu sheego nin ilmo kufsanaya haddaa arta ama gabdhaha kufsanaya aad aragtid kaas nin ma aha ninnimadiisa ragnimadiisa ayaaba su-aal ay saaranta qof xoog ku kufsanaya haddaad aragtid rag ma ahan asaa ragannimada laga qaaday waxaa laga yaabaaba asiga in lasoo kufsaday nin raga la yaqaano waxaas ma suubiyaan marka very soon insha Allah waxaan la xiriiri doonaa some very active hooyooyin active ayaa jiro oo maxaan ku dhahaa gabdhahaas la kufsaday hospitaalada jiifa caawiya waa nagu soo xiriirin doonaa insha Allah we have to think about sidii aan u caawini lahayn hadna noqoto hataa biilka hospitaalka sidii looga bixin lahay oo loo caawini lahay kadibna in the long run sidii loo taakulin lahay ha ahaatoba hataa haddii mashruuc yar ay bilaabi karaan business yar loo bilaabi karo oo ay shaqaysan karaan oo nafsiya naftooda ay ugu shaqaysan karaan marka waana ku mahadsantihiin timekan inaad isiisaan runtii waani mahad celinayaa waxaan rajaynayaa kolay intii yar waa nala qaybsaday inay wax aad ka faa'iidaysan kartaan ay yihiin in
waxaana waxa inta ku dhamaan doona ma ahna I will try in as much as possible in aan ka hadlo oo aan nagala hadlo not just this topic but topicya kale oo topicyaal kale oo badan oo kala duwan inaan nagala hadlo insha Allah marka qeyraan ni rajaynaya in hadii intii aan nila hadlayna qaarkiin ay dibsadeen cafis aha cafiyo masamax وأنا أسود ضمبين دونا إن شاء الله خيرا نيرجينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته